qaar ka mid ah naafada ku sugan Muqdisho ayaa banaan bax ka dhigay meel aan sida ugu fogeyn xarunta dambi baarista ee CID-da ee Soomaaliya. Banaan baxyaasha ayaa dalbanaya in la dhaqangeliyo sharciga sanadkii hore ee 2019 uu saxiixay madaxweyne Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ama hay'adaha in noolu soo dedejiyo xuquuqda naafada Soomaaliyeed ay leedahay in la soo dedejiyo. Aniga waxayna waa la sheegaa, laakiin wax qabasho ma hayno. Qowda maqashi waxa u qabanna ayaanu haysatay. Aniga aqligayna saliimka ay waa shaqaynayaa, laakiin lugu la'aanan haysan. Ma waa garateena ila tahay? Maxaa yeelay aqliga saliimka inuu shaqeeyo loo baahan yahay? Wixii annagana la ballanqaaday hay-adda xuquuqul insaankana ballanqaatay 2019 bisha 11-aad loo ballanqaaday, oo 11-aad madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxiixay. Wixii anniga xilligaanala kala maqan tahay ma noo sheegi kartiin? Waxa u baahanna in si degdeg ay maaragtaa jibaab naloo siiyo. Waxaan codsanaynaa annagoo ku hadleyno magaca bulshada naafada Soomaaliyeed oo 20% bulshada ka ah Soomaaliyeed, ku dhawaad 3 milyan gaaraya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in uu meel ku sheego xuquuqda dadka naafada ay baarlamaanka iyo madaxweynaha u ansixiyeen oo 20 bilood ka maqan. Golaha wasiirada ayuu ku xayiran yahay sharciga iyo miisaaniyadda iyo hay-adda dadka naafada oo weli gacantooda ku maqantaa muddo 20 bilood. Hay-adihii ka dambeeyey, shuruucdii ka dambeeyey waa la ansixiyey. Waxaan madaxweynaha iyo dhammaan madaxda ugu sarreysa dalka ka codsanayna si degdeg ah arrintaas inay wax uga qabtaan, oo weliba saacado gudahooda inay ka hadlaan arrintaas ayaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka. Waxyaabo badan baan tabanaynaa hay-adda in naloo dedejiyo maamulkeeda, sharcigeeda, waxqabadkeeda. Dowladda sharafta leh saasaan ka codsanaynaa. Wasiiradda arrimaha gacanta ku haysa, haddaan nahay guddiga naafada ama golaha naafada, waxyaabo badan baan tabanhaynaa. Madaxda sharafta leh ma rabo inaan meel kaga dhaco, inaan wax u dhimo ma rabo. Waa jecelahay, waa madaxdanadii. Waxaan rabnaa wax weyn baan tabanaynaa. Banaanbaxani ayaa ku soo beegmaya xilli hay-adaha xuquuqda insaanka adduunka ay ka deerinayaan xaaladaha bini'aadinnimo ee Soomaaliya. Suleyqa Siman Cabdi, Raadiyaha ETV-ga, City ee magaalada Muqdisho.